markaska barashada culuumta diiniga ee Daar Rayaan ayaa wax ku bartaan dumarka oo kaliya ahna dugsi boodhin oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigay duruusta kala duwan ee dugsiga bixiya, sidoo kalena shaadeyn lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta markaskaasi oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi oo lagu qabtay hoolka markaska Daar Rayaan wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka shaqagalinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka Soomaaliland, iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydu wax ka bartaan markaskaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliland Farax Cilmi Goodoole, haatanna ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani, iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Ciid Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo hore u soo qabtay xilal ballaar saabnimo. Waxaana dul istaagay muhiimadda barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kale maamulka dugsiga Daar Rayaan ku amaanay inay furaan goobtii ugu horreysay ee boodhin ay wax ku bartaan dumarku. Hooyada wax taqaanay waxay tarbiyadeynaysaa ubad ka qiimo badan kuwa hooyadoodayna ayna ahayn qof moogtahay mutacallimada iyay tarbiyadeynaysaa. Waxaa ka soo baxaya waa macallinkii guriga, laba macallin bay noqonaysaa. Marka horeba hooyadu waa macallin, marka labaadna qof mutacallima markay tahay, ilmaha halkaa ka yimid ee bulshada ku soo biiray wuxuu noqonayaa ilmo hogaaminaya, bulshada hogaaminaya uu noqonayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda aasaastay iskuulka. Kaalin maqan bay hayd school boardina oo hablaa oo ku yaala magaalada, waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo dad badani ay nasiib u helayaan markii hore aanan haynin. Waxaan runtii dhiirigelinaynaa iskuulkan iyo kuwa la midaba in goboladana laga furo. Runtii qaar badan baa inoo furan, faa'iidooyinkoodiina waa aragnay. Waxa weeyaan in lagu dadaalo in hooyadu ay barato diinta Islaamka, waliba iskuulkani wax kaluu sii dheeriyo waa boarding. Marka runtii taayada waxba ka odhan maayo oo deeciddii ku xaqa lahayd baa ka hadli doontaa, laakiin waxaan soo dhoweynaynaa in culays badan la saaro oo la barto oo kolle aan wax ajeedadiiba ku soo casumaya waa keenayaa, iyo ciyaalka intaan keeni kara waa in hablaha la baro runtii diinta. Wixii taageeraana xisbigaygu wuxuu idinla garab taagayay hiliyo hoobo idin garab taagan lahay. Dhankooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka shaqagalinta iyo arrimaha bulshada, kuwaasi oo ku dheeraday muhiimadda barashada Qur-aanka iyo qowlka Eebbe. Waxaanay mas-uuliyiinta iyo maamulka markaska Daar Rayaan ku ammaaneen furitaanka markaskani u gaarka haweenka ee ay ku baraan culumta diiniga. Marka baarka lafii ku maxaan oran lahaa in macadkana waxa weeyaan macad wasaaraddu ay ansixisay oo ay ka warhayso horena ula shaqaysay khalas tirbadiisana la socoto insha allah. Waxaa lagu baaqaynaa in ay macadkan ka soo qayb galaan special hablaha u gaarka ah weliba boarding gobolada laga keeni karayo, dibadda laga keeni karayo, meel badan laga keeni karayo, dhaqan celin iyo diinba isugu daraya oo diintii iyo fahamsiinaya hablana ay yihiin kuwa ka shaqeynaya, habla inay yihiin kuwa ka shaqeynaya, iyadoo dee dumarka waa macallimiintu macallimiin raggi ay xaq u leeyihiin. Haddana marka laga maqan karayo waa loo waxa dumarkiiba ay xaq u leh, dumar baana wax dhigaya oo mucallimaadka aadaabtii qur-aankii culumtii asaasiga ahayd hadday tahay yani basic education oo ah maaragtay maxta luqadii iyo xisaabaadkiina waa lagu daraya sida aan kaga warhayno horena ay u ahayd. Waxaan rajaynaynaa macadka Rayaan ama Beytu Rayaan in Ilaahay isbarakeeyo, in Ilaahay xaqa waafajiyo, in Ilaahay subxaana watacaala khayrka ay doonayaan Ilaahay subxaana watacaala gacmahooda ku keeno, dadkuna ay ka wada faaistaan, Ilaahayna ka yeelo meeshii khayrkii iyo qur-aanka kor qaadi lahayd. Ilaahayna waxaan weydiisanay intana kasoo. Waxaa farxadii ah inaan madashan ka soo qayb galo, taas oo ah maxadka boardingka ee hablaha lagu barayo diinta haddii Ilaahay ka dhigo, iyo waxbarashada kale ee maadiga ah wixii ay uga baahan yihiin, kaas oo furnaanaya labada gelinba. Runtii waxaan odhan karaa waa farxad u soo hoyatay guud ahaan Soomaaliland, gaar ahaan hablaha da'yarta ah. Waxaan jecelahay
إن أذ كود فائدة ستان دمانتين بإذن الله الرحمن إن وحنقولات دردار ما يملكي لياشنا إن نقدان ميل لقى فائدة وتدكنا أي صوت هاي بصدان بإذن الله الرحمن أنا جو